ima shaqayrka imana warrami karo wadintan kanole adigo wara qorin hesa wardina tirin sidad wada jirkeeniyo weheliga doonta kadinka intaynu saa iskaabada isugu xuqno uu shalmada sidaa dhaho markuu halkaa fadhiyo la eeguna indhaha wax kaga sii hadal baa furmay bay tiri soo ma kadeedin waaniga sidii yalaano gacanta babbabtay haysay ma shalmadii qaada wax umbandhaa kaga siiye alalla qabtaan buu yiri waxaan indhaha nagu dhufatay waar waxaan ciyaala suuqa inaga jilaafada noo dhigay bal annaga wuxuu nagu umray markaasunba alla ila waynan tayadii faadmo ore abar ilan faadmo weeyaan annaga jilaafa noo dhigaysaan iyo ruwaayadiyo ma kun arna naga daayaa anagu ma doonayno waabanu jabannahay walaale ilahay bilaahi tallaahi waxbuu igu dhuftay saldhigga hala la geeyo namiyaad waalan tahay namnimanlaxidhaa doonaysa markaasuma marka la yar maslaxeen arkade ee lagu inayada waanu kuu dacayna adeer waanu kuu dacayna waxba noqon may sida iska tageen arkade anigoo faramaran inaan dhaqaaqayo unbaan idhahda maya maya saldhigahana la geeyo anigu may ma yeelayo wallaahi ma yeelayo markaa iminka adduunkii bilaa xigmad buu noqdaye nafsigaad gashaa baa layidhi waa dambuu kugu gadootaa intaa uu ku daba gaambiya gaadhna kaa yahay waxaad geysatuu kaa guraa gooriya ayaan dukaan buu fadhiistaa dukaankii ugu horeeyey hargeysa caana buskud la ridqo hadda waa mashiinkan caanaha lagu shubo markaasaan ila isagaan u dan leeyahay waaryaa koob caana buskud ayuu ridq waa la ridqaa intaa kulba uu caana buskud ku ridqayo waxba ma sheegay inuu dukaan ku fadhiistaaba qolada ku qayisho weeyahay aniguna waa anigan deeha ku maqlamaan islaha kaasoo daba baxay moogta ilaahay baan ku dhaartay anigoo dhiiggaygu boqol yahay ayaanu hargeysa soo galnay soo maad garan gabadhi cana baa loola jiro waa la culloobay magac canab la yidhaaho dhan baaba la culloobay waa tahay faadume waxaad ka dhawaajisay inay dhanka kale dhanka jacaylka iyo arrimaha bulshada iyo dhan kastaaba siyaasadda ay ka badan yihiin jacaylka sad isku tihiin horta jacaylka dunida cidaan jacayl soo marin ma jirto dadna way qarsadaanun dadna way cadaystaan hase noqotee horta dunidu way iswada jeceshahayo dee imikaba haddaynaan kalgacal iyo jacayl isugu keen jirin imaynaan isa fadhine deer islama ahaadeen wada lama wada mareen marka wax weyn jacaylku horta wuu badan yahay laakiin jacaylka nafsiyanka ehe adiga qofku u galaa kan had iyo jeer mahadhada kugu reeba waa ka kuu hirgeli waaya ka kuu hirgalaa de waabaad haysaa maxaabaad ka sheegsheegi soo maad garan imika waxaan arkaa meelahan buug jacayla lagu furaa laakiin waxaan maqlaa jacaylkaygii jacayladaydii baan maqlaa waxaan odhan lahaa ereyada hoosa loo dhigo oo buugga ha la iibsada oon xigmadiisana ha la akhristo waayo xataa waxaa jira dad aan isba qabin baa meesha isla imanayo odhanaya waa jacaylkaygii barina in isguursan aan la garan marka anigu jacaylkaygii horta haddaan dee maanta waaya ilaa imika jacaylkaygii aan calafka u helay kamaba sheekayna laakiin kuwii aan ku soo turunturooday ee dad badani hadday doonaan ay qarinayaan qaarna kaba warameen haddaan anigu ka warramo anigu anigoo 12 jir ah ayaa inan aanu saaxiib nahay buu nin jeclaatay dabadeedna waxay iigu dhiibi jirtay kolba warqada u geebay odhan jirtay anna inaan ninka warqada u geeyoon de hor fadhiistaba ama hor tagaba ceeb bay aan dareemayay sawir bay iigu dhiibtaa sawir kale todoba cishaa la sugi jiray halka waxaa laga geli jiray cali aboole iyo fooqan imika daryeel la yidhahda ka horjeeda in cumar haashe dabadeedna wallaahi dabadeedna markay todobada cisho ay ku jirtay maalintaa ii dhiibta waxay gu tiraahdaa ugeh waxba imika shaqsigii de magaciisa soo qaadan mayno dabadeedna intaan gaadhuu wadi jiray uma dhiibo intaan jeexjeexa ama sawirkii tuuraa iskaga tegi jiray markaa muxuu ku yidhi maad u tagtaa waan u tegay oo muxuu ku yidhi wuxuu yidhi anaan u imanayaa been baa sheegayay berigii dambe bal amarka ilaahay maalin aniyo iyadiyo gaadhigii ag marayna un buu yidhi sahraay waa ina sahraa la yidhaahda kaale iigu dhiibeen wuxuu yidhi un go ah iyo dharkaa walaalihii soo maydhi ileen dad isbarto dhallinyaro aanu ahay waa darawal dharkii baanu qaadno guyi bay la hadha dharkii kale intay soo maydhay bay aniga iisoo dhiibtay guyi bay la hadho habeen iyo maalin way barkanaan jirtay gabadhii baan jees jees ku diri jiray naaya ah qascale waxaan jeclaaday waxaan jeclaa ninka go-a soo sii ku warin jiray waxay halkii martaba maalintii dambe anigoo dukaan dhex jooga ayaa nin waxaa soo galay aan qiyaastii aan u dhowr iyo 10 jir baan ahay aan imika qiyaasayo kolkii inuu 5 iyo 4 jir ahaa dukaankiibuu ku yidhi saacada halkaa isu
saacadii bay inanti dukaanka hayse ka qaaday anuu ninkii markaan saa weeyay bar dhac qalbigay bay dilacayba waan ka heshay waan ka helay wuxuu xiray macuus yar oo gaaban iyo koorka weyn dukaanka ninkii way iga dul dhacday isna uu gaari buu leeyahay haasan noqotay markaa waa jiilaan oo biyaha booyada la dhaamiya dabadeedna dukaan buu fariistaa dukaankii ugu horeeyay Hargeysa caana buskud la ridqo hadda waa mashiinkan caanaha lagu shubo ee lagu ridqo iyo buskud abu walad loo jiro tanag lagu keenay jiray kan imka kartoon buu ku jiraa wiil yar baa ku sawiran ka tanag baa lagu keenay jiray iyo caanahaas la isku ridqo jiray dukaankaas uu fariistaa dukaankii bal maalin walba soo gala markaas aanu ila isagaan u dalleeyay waa riya koob caana buskud iyo ridq waa la ridqa inta kulba uu caana buskud ku ridqayo waxba ma sheegay in dukaanku fariistaabo qolada ku qayisho weeyaan aniguna waan igan deeha ku maqlamaa islaaha ka soo daba baxay moqti waan igan war caana buskudka iyo ridq waa laga ridqaa waan baxaa halkaan markaan sii socdo sayo dooyma waan soo daymo wax cidibayga ma soo daba baxin koobkii baan gidaar la fariistaa waan cabaa haddana waan soo noqdaa war koob caana iyo ridq sawtii markaa lagu ridqay dad baa lahayn oo geeyay haddana iyo ridq waa laga ridqaa inta hadalkaan dheereynaya markii dambe waxaan arkay inaanu soo baxay si alla saan yeelo waan garan waayay marka ninka xaaskiisu wuxuu degan yahay meesha la yiraahdo saaray oo u dhaxaysa kala bayrka iyo gabile mii beeru ku leeyay halkaas reerkiisu degan yahay hablihiisa iyo carruurtiisa baa ilaa leeg baa jacaylku ina cajiib yahay waa aniga markaa qolo halkaa salbateer buu la geli jiray guri buu la geli jiray nima salbateer moqtay dabadeedna galabtii markay meelaha toddobada tahay waxay fadhiisan jireen albaabka hortiisa galab walba sii hormar soo hormar sii hormar soo hormar waxa kaloo jirtay farmasiiba ka soo horjeeday farmasiiga ma galab walba ku yiraahda markaas bay iguna islaamaan Faadumo nabadina adeer bay igu yiraahdaan nabadu baan ku yiraahda waxaan koroon dukaankan gala farmasiiga san ku dawada jilbaha ma haysan ma sun bay igu yiraahda nayna yar baba tee jilbana kuma xanuunayeen arayoydeeba noo soo dirtay naga yibiya taka ka garaa ay u geey marka halkaan mar dhaxdan ku tuura barigi dambaan inaan qaali la waran jiray ka dhimatay allah u naxariistay allah tashaday waxa la hoowan jiray shalmado saddex faraq leh oo daba dheer iyo laba hareerood leh oo yar culculus soo raaman aha ay ku tirinay ahay na qayla gardhaweysa kadinka intaynu saa isu kaabada isugu xuqno uu shalmada sidaa dhaho markuu halka fadhiyo la eeguna indhaha wax kaga sii hadal baa furmay bay tiri soo ma kadeed waaniga sidii yalaano gacanta babababtay haysay mashalmadii qaado waa mandaka kasi alaana qabtaan buu yiri waa maxay waxaan indhaha nagu dhufatay waa waxaan ciyaala suuqa naga jilaafada noo dhigay bal anaga wuxuu nagu muray markaas unba allah ila waynan tayadii faadmo oo raabar ilaan faadmo weeyaan anaga jilaafa noo dhigaysaan iyo ruwaayad iyo makur anaga naga daayaan ugu ma doonayna waa banu jabanay walaale laa bilahi taalla waxba igu dhuftay in saldhiga hal la geeyo saldhigyo barigaas waa dawl xilligi dawladdii militariga ahayd dadkiiba way ka cabsoodaan saldhiga qof walba wuxuu igu yiraahdo naqalladii kugu dhacday miyaanad raashaqi saxaaq ahayn namiyad waalan tahay namnimeen la xidhaa doonaysa markaas marka la yar maslaxeen arkade ee lagu yiraahdo dawaan ku ducaynaa adeer waan ku ducaynaa waxba noqon may sida iska tagaan arkade aniga faramaran inaan dhaqaaqayo un baan idhaahdo maya maya saldhiga hala la geeyo anigu may may yeelayo wallahi may yeelayo saldhiga hala la geeyo Soomaad garan wax la wadaba nimankiiba markii dambe gacanta ay qabtay waa laga kaxay waxaad loo ii bilowday inay ma jirto dabadeedna dukaan buu haddana fadhiisan jiray gabadh canab la waran jiray inantii aan saaxiibkayn baan u ka haysta dukaankii baan galaxan ku yiraahdanaa yaahe hadda waa ninkii ma fadhiyo ninkani dukaankan uu fadhiistaa naagtan xun buu malaha doonayay huruuf naabala walaal buskud naga iibi anna waxaan ku maqanay tii la socotay indhaheeda bal inay huruuftamayso marka dibadda u baxnaan inaan waa naga kooyagayna mabaad huruuftamin dee maxaan idhaahda gabadh waxba baan namay odhanay dig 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 labadayadiiba istila naa waxay sheekadii socotaba ninkii gaarigii buuri buu saaray hadday booyad ahayd wuxuu u baxaa wajaale aroortiina wuxuu ka soo qaadaa haruur iyo dumar haba suu qaadi jiray awowgay baan ku idhaa awowgo allah wax yar ku shaqaystay si garkiina ku noqon maaye oo beertii baasayd iyo wixii awoow inaan ku noqdo ma rabe lacag yar ku shaqaystay si awoow waxaan kaala bayriya noloshayda iyo iskuulka iskuulka xitaa waan ka tagay ma garansa si xoogaaba isi waaniga waxaan ku yiri haa aan ku shaqaystay oo lacagtii aan ku shaqaystay lacagtii bii siiyay gaarigii galabnimaan halkan ka raacay
وشالي ويان عد كم أبكان ما قرانا إسا كل بحافظ بنكو ده ميل السياحية دي لو ما قالوا دي وانكو أسبوع ما قرني ما كنت بقول لك يصير بايب بحو حبلان أسبرني مركا حرور كي يرى أنا وشان قرانا ما صدق قرانا وحسيته تون خان صوص مركا ما حان سمي قلبت مركو بحي كرسي إسق حجاج كرسي قاعدي وشركو وصدق صباحية دي هري كرسي إسق كل حجاج يان فريستا طب أدنا ككل داقد حجنا قف كلا دقف كي سكرست سيدان صبح والبا حاجة سانك صرعة قلبتين حاجة نك صرعة طب كي حتى واحد كرش ما يوقع نين ناكتي سوى عليه وحسي ما موضع طب كي ما يقول يلا هذا نقف كني مسيكة بابور بين هذا قلبتين ويسي سارنتاي أصل كين صبحين ويسو سارنتاي وحنا عدنا ومشي أنا يو وحنا إذا الله هنا ليرتي وأنا جبر يسكون دعنا بهاي يسكون دعبو وأنا جهل كاو حن كوريس كفرست مالين تي تنبه أم بقى كلا بير كده راشين كي يدك كبو ولا دشيا ولا بارا أنا كين تي دوادا وركان عدنا بارا ما يصير دوا وحيرة ولا ميسام ما دوا ولا عشور شر أنتي أنكم مقنا دولكي أم بان صو نقضيو برتي أنا وافديي دروا الكوكو يقتلنا عقب فديتو kaya kala bayno kala bayd naga soo raaday marka sunbe la igu yiri asuma nayaahe indhahayga markii basig lan bixiye nayaahe naga kursigaana fadhiyo iga soo dago ka soo fariiso naya kaaliga lacag baan ka bixiya dad fariisana isa ka fariisa un bay tiri gaariga ma lambar baa kugu dhagan nawaay lambar baa gaariga nan kursiga noogu dhagana anaga nan ugu ogiyaa ee kursiga anagu basig kursana soo kursana noo banne miyey iga yeelaysa isna wixii yidhoon in aad artay soo fariisay halkan kan in caadiga daaqad xigaba iska fariiso maalin dambe mucid ka fariisan mayse ilaahay baan ku dhaartay anigoo dhigaygu boqol yahay ayaan hargeysa soo gal soo maad garan gabadhi aan baa loo jiray waan la culoobay magacaan la yiraahdo dhambaab la culoobay waaye anigoo jacaylkayga halka maraya adduunka ilaahay oo kadeedkii adduunka isugu ka yimi oo hotel halka ku ooli jiray oo magaalada ugu shidnaan jiray caanaha riya ku ooli jiray habeen walba isaga daraad ugu casha taga unba habartay Saudi ka timi habartay bay ka habartay unba tiri in maray waxaan soo eegayna abtigay oo baar dheer jooga waa meel baar dheer ee xuduudka Kenya iyo Soomaaliya buulaha uu baxaga ka sii xigta xisaabiye guudka ah unba tiri in maray abtigay abtiga baan soo eegayna iyadana walaalkeeda moqti halkan ba gaariga kaxaysa Allaahu Nabi ilaa baan ku dhaartay waran way igaga adkayd maalintii halkan aan ka baxnay markaa xamar baan u laba bilood joognay oo fanaanadii weynayd ee Allaahu naxariistay Zainab Haaji Cali Baxsan waa yaa meesha gali jirtay moqtay markaa imika adduunka bilaa xigmad buu noqday ee nafsigaad gashaabaal in waa dambuu kugu gadootaa intaa uu ku daba gaambiya gaadna ka yahay waxaad geysatuu ka gura goriya ayaan waxaan garanayaa inanka markaa aduu alnahay inankii jacaylkiisa halkaas ku soo iloobay markii dambana isaga oo dareerkii reer kala sabaystay oo kii kala ku labeeyay oo leeyahay iska joogti ka labaad baabad noqon lahayd oo laakiin aan soo meermay de ayaa soo noqday hasan noqotay waxaan xasuustaa inanka inaan aniga bari jiclaaday oo de wallahi waxaan garanayaa de heesaa la isu dir jiray ma garanaysa heesa jacayl la isu dir jiray qofka nacam qofka ximadu halkii ka taagan tahay aad ku cabireyso ma uu isagu isoo diray alla ilaahe jacaylki cid buu iga furtay cifiyo joog bastiide meelan cid marin baan keligay jiciire ayuu heestaas isoo diray anna waxaan u diray ima waan shaqayrka imana warrami karo wadintan ka noole adigoo wara qorin heesaha wardina tirin sidaad wada jirkeeniyo weheliga doonta haddaanad heesaha wardibe ku luuqayn karin warqadna qori karin maxaad adigu doonaysaa ma garanaysaa wuxuu soo diray hees maxamed wardi qaada jiro allah naxariistay wadan jiray ma taqtaliil ya samha qul istaqtaliil atashti qalbi kulli yawm tigamali عدين كلمة وسامحيني وضويلي خلاص
كبرت وليتي 17 سنة عمر سور عمر القرام وعمر المنى أسمعنا يوم جدنا حبنا تفي الأميرة والبقية قلبي دائما كيسوا يقوضوا بحيني